po Studio Ali Adam. O kuyala, tuloy na ang mga kakasatan, State Borland Organ. Wuxu ka saacidi doona dulista arusyada, iyo wixi lamid ah, iyo qiimo ku raadigeliya. Soo dhawaynta waa Ali Adam. Sasuai, sasuai,
ama soo galaya geesi aad jooge garweysu waay dubaa ka yeeraaye oba yeeraaye gare Oh
Oh,
Masya Allah.
Yeah.